مدح الدولة تقولي ذا أنا عبسيد جولين تلوض وين لقى دايو وين لفس عصابته أنا وحنوقة هاي بدنا كود محل كران علاس كذا درتوت وحن جع الله يحل بانا ذا كسر جو الدولة تقولي ذا إذا أنت هل كان إمادان أي صفر نو هلا فكرة ذا قوانا إيش شيء كان السجى يسعدنا بس خبر كران لكن السجى يشعب كبدنا نسمع خبر كران إنه هذا نوع مجال ربا إنه تنزلات مجال ربا نحن كذا دارتين ميديا الحرة دورش اللي ديدني هاي iyo waxa la mid ah daaratiin iyo dowlad goboleed la diidan yahay doctrine-kaas waxa iska la afarki waa fikirka siyaasada afar ku dhisan yahay saxaafad xor ah laga ma yaqaan dalkaas marka lama ogolo saxaafada xorta in la caburiyo oo doctrine-ka inta la soo qaato halkan la keenay fikirka afarki Soomaali lagu balaagray xaaran waay aad iyo aad u maasantihiin maanta shirkada jaraa'id waa ka duwan yahay shirjada la qaba jiray waxaanu ku saabsan yahay arrin xasaasiyad oo ah dalka iyo siyaasada Soomaaliya iyo horsocodka Soomaaliya arintaasna waa arin la xiriirta sababta dowlad goboleedadu aad ila yihiin doorasho sida ogtiima dalkan sumada wanaagsan oo heysta waxay heeday in doorashooyinka lagu qabto waqtigooda waa markii ugu horeysay oo dowlad goboleedadu madaxdooda ay diyaar u yihiin doorasho aadan oo madaxda qaranka ay u diidantahay sida la socotiin marar fara badan soo celiyeen waxay leeyahay doorashan aadayna dib u dhiga doorashan aadayna dib u dhiga waqtiga loo dheereeyay dib u dhiga waa markii ay ugu xumeed arrimaha siyaasadda Soomaaliya sababtoo ah waa dowlad goboleed diyaar u ah inay doorasho aadaan iyo madaxda qaranka oo diidan haddii ay sidaas ku soo socoto marka oo dib u dhac sii socdo waxa imaan kara sida ogtiinba caalamka ayaa Soomaaliya wuxuu ka caawiyaa arrimo far badan arrimo ka caawiya gaas qaasdan dowlad goboleed waxaa ka mid ah soo kabashada dhaqaalaha arrimaha xasilinta gargaarka dib u dhiska dhaqaalaha arrimahaas oo dhan waxaa ka caawiya caalamka caalamkana doorashada hadii waqtiga ku dhicayso waxaa dhici doonta inay ka goostaan taageerayaasha ee siyaan dowlad goboleedada iyo Soomaaliya dhamaanteed arintaasna lama qaadi karo culayskeeda leedahay madaxda qaranka oo madaxweyne ugu horeeyo waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedada waqtigooda dhamaado inay u diraan doorasho dagaalka khawaarijta socda ayaa doorashada la geli karaa laba geli karta laba kala gadaal geli karta hal dowlad goboleed waqti wax yar ugu haray inta kale waqtigu waa dhamaaday madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu arintaasi degdeg ah oo talaabo uga qaado waa in oday oo la soo doorto oo 30 jir ah oo Soomaaliya muddo ka soo shaqeeyay oo waayay aragnimo wala dalka oo burburka Soomaaliya joogay oo laba mar madaxweyne noqday kama qaldana siyaasadda maanta waxaan rabaa madaxweynuhu iska toosiyo waxaan intaas ku daraa Buundaan markii doorashada aadaysay madaxweynuhu iyo tiimkiisu markii one man one vote Buundaan ay soo diideen doorashadii kale dhiirigelin la aado tartankiina taageero u muujiyeen dad kamid ah dadka tartamay mar hadii taas ay taageereen ma dhici karo Buundaan inay doorasho gasho nooca dowladaha kale ee nooc kale galaan ma dhici karto madaxweynaha marka waxa la rabaa inuu ogaado hal doorasho oo iskuna dalka inuu ka qabto waqtiga uu fasaxiyo dalka horuu fasaxo dalka horuu socdo madaxa dowlad goboleedana cabsida iyo jugleynta lagu wado waa in laga daayo waa in la fasaxo sababtoo ah waxaan ogahay badankood ma halli karaan culayska ee dartood waxaan jeclahay xildhibaanada ka soo jeeda dowlad goboleedada inay inta halkan imaadaan ay sufur u hadlaan fikradaha ay qabaan ay sheegaan mana sheegi karaan marka waxaan soo jeedinaa baarlamaanka ajadayaasha in lagu soo daro in dowlad goboleed laga doodo in doorasho la caadiyo waxaan rabaa inaan intaa ku daro arinta Buundaan waxaan rabaa si gaar ah u taabto madaxweynuhu laba mar madaxweyne noqday waa in odaya waa soo shaqeeyay waliba markii aan mucaaradka ahayn waan shaqeynaynay Buundaan intaan tagno oo ku nasanay ayaa madaxweynaha platform gaar la siiyo isaga iyo Saciidna waa isqaba karaan laakiin isaga iyo shacabka Buundaan isma qaba karaan inuu odaynimo mujaal rabaa inuu tanazulad mujaal rabaa inuu Saciid raadiya laga rabaa inuu Buundaan raadiya laga rabaa inuu shaqo qabtaa laga rabaa dalka sida ugu yimiday inuu uga tagaa laga rabaa inuu dalka la qaybi lagama rabo madaxweyne xashiq waxaan ugu baaqaa inuu siyaasadiisa wax ka bedelo Buundaan ku aadan tan ugu dambeysa waxa waaye oo barihan aan la yaabay in journalist-yaasha la xiro horta dhaqanka daaratiin media la xiraa doorasho la diidan yahay iyo waxa la mid ah daaratiin iyo dowlad goboleed la diidan yahay doctrine-kaas waxaa iska la afarki waa fikirka siyaasadda afar ku dhisan yahay saxaafad xor ah lagama yaqaan dalkaas marka lama ogolo saxaafadda xorta in la caburiyo oo doctrine-ka inta la soo qaato halkan la keenay fikirka afarki Soomaaliya lagu balaagray xaaran waay Cali Nuur si qalad u xiran yahay wariyasha kale u xiran waxaan ku baaqaynaa madaxda dowladda federaalka in arrintaa ka fiirsato ina sii deyso Cali Nuur iyo wariyasha kale lamida oo dalka dadku soo shaqeeyay waa mahadsantiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.